السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما أنا خيارت نضعون سعي ملك استود نقدر يهان سندلك الجديسة يدافع أنتي سكرب. كنا سو دواء برنامج كي مقارك بالشدة وتدوبات كي بهال مرات كذا وتعن استرتي في حلوت سجون تلفشن كلية مجال هذا الجيزة طاولة يال إن مداعي إنه كوك هلا مغنين هذا لكن سكسر نقد وعن أول نكسنا يعني دلين هاي ومركلي برنامج كي مقارك بالشدة وهذا هنا كانت كذا وانترتين استرتي في taa wada sidoo kale ogtiin barnaamijka muqaalka bulshada inta farabadan waa barnaamijka la arimaha bulshada soo noqdiga waxyaabaha ay tamanayaan bulshada todobaadkan barnaamijka muqaalka bulshada waxa ay u martay arnagiib oo kamida koox dhalinyara oo isugu jirta dhigtooro iyo kalkaaliyeyaal caafimaad taa wada dadba balwaan idii kala bixi doonaa idinka iyo nagiib ugu horeyn nagiib waxa ugu soo dhoweynaya barnaamijka muqaalka bulshada iyo Star TV waxa uu leeyahay ku soo dhawow بسم الله الرحمن الرحيم مرق هري ود معسنت إكرام وأنا ندوه هاي نجيبه واحد بال دور بحنا قصيصة ود ناسو أديه ناسو كوي ود نافه فهيسة organization كله رام موبايل هيلث كير وحوي هاي سي بنشوفه برتان بسم الله الرحمن الرحيم organization كله رام موبايل هيلث كير organization مرق الأسواق قابين اللي هذا موكو وأورو العاف مازو كشقيه magaalada Hargeysa una shaqeeya sida ay u shaqeeyaan ururada caalamka ka jira waa urur mobile ah waxa uu qabtaa inuu qof gurigiisa ugu tago oo ka caawiyo xaalada caafimaad ee haysta oo dhan haddii noqoto in qofkii shibaar laga qaado haddii noqoto in qofkii in laga cabro dhiigkarka macaanka waxyaalaha uga baahan lahaa goob caafimaad oo dhan in loo qabto ayuu qabtaa mobile health care organization ururka waxa sameeyay annaga waa koox dhalinyara aan ka koobnahay boardka meesha waa shan qof cidii ay kasoo meexatay shanteeda qof dhexdooda ay kasoo meexatay ururka waxaan u aasaasnay sababo badan oo jira awgeed markii aan aragnay caqabadaha badan ee ka taagan goobii caafimaadka dadkii qofka xanuunsanayo keliyata waxaan xanuunsanay in qofkii kaadidii ku dhegsantoo keliyata kaadidii qofka laga soo daayo oo lagu xiro katiitar lagu dhajiyo kale intaasoo keliyata u baahan ayaa laga yaabay inuu kiyu badan soo galo waqti badan waqtiga kaga lumo markaasaan aragnay inaan u baahan tahay bulshadu in wax loo qabto oon aqoontii caafimaadan baranay inaan bulshadeedii uga faa'iideyno dib noogu soo celinno hawsha ama baranay in kooxdeedu waxa weeye in shan qof waxa weeye shantaa qof waa boorka meesha ururka weeye aasaasayaasha ururkana weeye laakiin waxaana la shaqeeya koox kale oo iyaguna caafimaadka ku jira oo staff ahaan noola shaqeeya si staff ahaana noola shaqeeya oo ka mid a dhalinyarta reer Hargeysa ee waxbaratay ee fiilka caafimaadka ku jirta gartay waxaa jira dad farabadan oon markii hore ogeyn inuu jiro ururkan balse caawayeen ogaaday inuu jiro ururkaasi waxay isweydiinayaan ururkan xagee baad kala soo xiriiri kartaa sidii laydiinla soo xiriiray iyo meelihii laydinka helayay in ururkani waxa weeye waa mobile qofki isagoo gurigiisa jooga ayuu nala soo xiriirayaa taleefankiisa keliyata gacanta ayuu nagala soo hadlayaa marka qofka waxaan weydiinayo qofkan xanuunsanaya dhibta haysata noocay tahay saan ugu soo qaadna wixii emergency ahayn qofka uu baahanyay uu keeno gurigiisa wixii kalena dhakhtarkana la socdaa markuu xaaladiisa caafimaad qiimeeyo kadib shaybaarka loo qoray wixii dambana saasan ula tacaalina laakiin marka hore waxaan weydiinna qofka siduu xanuunsanayo iyo siduu loo hayay waqtiga xaadirkan saan ugu soo qaadna wixii emergency markaa la siin la ee qofka reliefka sameyn reliefki dareemsila ama xaalada caqabada haysta lagaga dawin la marka horeysa in marka hore soo qaadna kadibna shaybaadhada loo diray wixii kasoo baxa ayn baa dawadeeda lala xidhiirsiya runahaantii howl yar ma haysaan oo howl aada ballaaran waxaa jirtay bulshada qaybo ka midoon awoodeen in dee ay dhakhaatiirta tagaan laakiin waxaan odhan karnaa waxaad u fududeyseen habkii ay dhakhtarka ku doonan lahaayeen inaad idinkii oo mobile health care aad gurihii uga tagtaan dhaqaale ahaan ma jirta cidinka hawshan idinka caawisay may dhaqaale ahaan ma jirta cid na caawisay waxaa kaliyata jira urur samafala oo ka jira ingiriiska oo isagu qalabkan ku shaqeyna bar ka mid ah nagu caawiyey laakiin dhaqaale kale
iyo meel kale wax naga soo galan ma jirto. Annaga wixii u baahan investment yah jeebkayga ka isticmaalna oo annaga ku tiirsan health center ka shaqeyno sida goonideedu u shaqeysana. Kadib annaga caawina wixii looga baahan yahay ururka annaga gelina. Waan gartay markaad hawshan aad ku dhex jirtaan waxaad u baahan tihiin gaadiid, waayo dee hargeysa waxay ka koobantahay lix degmood, lixdeedaa degmoodna way kala fogfogyihiin. Maadaama ood idiguna tihiin mobile health care-kii oo qof idinla soo hadli karaa jooga dee meel fog, sideed ka awooddaa inaad qofkaasi degdeg aad u gaadhaan? Marka hore horta transportation-ka oo kale ma hayno wax transportation anagu, mana lihin gaadiid ama cid naga caawiso gaadiid aan ku raaco. Keliyata waxaan ku haysanaa taksiga, taksigaan degdeg si degdeg u qaadanaa dadka noogu dhow, sida awoodeed baan qofka ugu xidhna ula gaadhna ayaanu samayn aanu gaadhsiinna. Marka waxaan odhan karnaa totali waa xag dhaqaale inaad ka heshaan ma jirta, idinkan kooxdiina dhalinyarada ayuu baaxka jeebkiina ka baxay? Haa, annagan baa jeebkayga wixii ururku u baahan yahay aynu samayn karnaba ka bixinno, jeebadeed ka bixinno. Sida ii sheegtay waxaad aasaastay dhowaan barnaamijka, intii aad barnaamijkan aad ku jirteen ma jirtaa wax caqabada idiga hortimo? Haa, way jirtaa. Ta ugu weyn ee naga hortimid waxa weeye transportation-ka. Transportation-kaas oo kale waa caqabada ugu weyn ee na haysata. Waxaa jirta anagu dee health center-ro aan anagu lehna ma lihin. Health center-rada magaalada ka shaqeeya kuwa fiif kuwa ugu wanaagsan baanu shaybaadhada iyo wixii aan gaarsiin karna gaarsiina kasoo kala shaqeyna. Marka waxaa jirta health center-ka qaar fogfog, kuwa fogoo kale in mararka qaar taxi aan qaadanaa uu nagu qaadato magaalada jaamkeedu badan yihin, inuu waqti badan ka gaadhno waqtigii aanu gaari layna in shaybaadhka dib u dhaco. Ta ugu weyn haysata waxa weye caqabadahan haysata waxa weye transportation-ka. Transportation-kana insha allah dee dadka magaalada jooga Hargeysa malqabanada ama ciddii dee tafaal wax khayr uga bixi kartaa ama dee ururkayga la qeyb qaadan karta inay ka caawiso, waana soo dhaweynaa, waana codsanaa ina laga caawiyo xaqa qeybtaas si aanu meel fog u gaadhno ama dee degmooyinka shisho kale ama duleedka magaalada oo kale si aanu u gaadhno ina laga caawiyo transportation-ka. Waan gartay ururkan maadaama yahay urur u shaqeynaya arrimihii bulshada, siiba waxaan odhan karnaa dadka ducafada aan haysan gaadiidka ama lacagtii ay ku tegi lahaayeen dhakhaatiirta oo kale aad u fududeyseen. Intii ay hawshan jirtay bulshadu sidee bay uga faa'iidaysteen? Alxamdulilah, bulshadu si fiican bay uga faa'iidaysatay. Imika in badanna waan u shaqaynay bulshadu ka mid oo si barnaamijyo hore oo kaleba la daawateen inaan in badan ka faa'iidaystay aragtay. Waxaa kaloo aan maxaa kamida waxyaalahaan qabano iminka joonis caska waxa layna talaalkiisa ayaanu bixina, kaasoo aanu samayno qofka ama shaqadiisa jooga ama gurigiisa jooga ama meheradii ama goob kastuu joogo intaanu shaybaar kaga soo qaadno. Markaan ogaano inuu negative ama qofkaas aanu qabin cudurkii, halkiisa aanu kaga talaalno, aanu talaalkii kusoo gaarsiino, aan report gareyno qofka, aan bisha ku xigta siino, waqtiga saddexaadna aanu siino, maalinta saddexaada kalena aanu siino, waqtiga saddexaada kale. Kaasoo kale iminka alxamdulilah waxaan u sameynay ilaa 20 qof, 20 qof baan u sameynay iminka. Intaa in laegna shaybaarka usoo baxay uu sugayay insha allah weekan u horeeya bisha inaan iyagana gaarsiino ayaan rajeynaya insha allah. Wixii dambana inaan magaalada Hargeysa oo dhan insha allah cudurkaasoo si ba-an magaalada dee dadka u haya aan uga gaarsiin lahayn, taxadirkiisana leh, kahortagiisana vaksiinkayay aanu gaarsiino vaksiinka insha allah. Marka cudurkan ciddan aad ka talaalteen miidila soo xidhiidheen mise idiga guryaha buu u tagay? May badanaa wayna gebi wayna la soo dhacdheeneen. Markaanu shaacnay inaan hawsheedu ku jiro waxaanu yaalaan qabanna ka mid yihiin baanu nala soo hadleen. Kadib caruurta gurigaan ugu tagnaa, qofka kale gurigaan ugu tagnaa, qofka meherada jooga meheradiisa uga shaqeysanaya, oo aan intuu dee intuu dhakhtar iman laha uu shaybaarki dhakhtarki intuu ogola shaybaarkii laga qaadla, kadib la odhan la galab soo noqo, galabtiina uu shaqadii gaab ka geli lahayn. Oo dee badanaana shaqada marka gaab ka gasho mulkiilii aad u shaqeynaysayna ku qabsanayo, aan u fududno qofkii shaqadiisa isagoo jiroon wax hawli ka qabsan aan u sameynay inaan ka qaadno, kadib bartii shaqada aan ugu nimaadnaan ku siino talaalkiisa.
ما كرتي أور كان موبايل هذا الكلام كان وش خاين كان بالشدي أي دي راسو حريران أي تقولي هو قاعد قوتك تان تتكي ملعق بس قادان بس واحد وش خاين سي بلاش ماي ده إن ده واحد نورتان قبل نورتان وا سيرفيس كحوي وحيد عن أسوي من قلبه يا رب كل سقفك استعاس كبير لكن قفك تغير توكله أنا وقعدت هذا كله بلاش فنو قرينا قفك تغير توكله بلاش فنو سمينا قفك كرنا ده ka jaban tii dhakhtarka baanu ka qaadnaa tii kaga bixi leh dhakhtarka iyo in socodka uu soo soconayo dhakhtarka kaga bixi leh mid ka jaban baanu ka qaadnaa qof kalena ma jiraan waxyaabaad aad codsan lahayn amba bulshada ha noqoto ama qaybaha kale bulshada ikraanay waan codsan lahayn waxaa ka mid ah waxyaalaan codsan lahayn taa in transportationka ta ugu weynayna haysataa wata caqabada ugu weynayna haysataa wata transportationka waanan haysan wax gaadiid daamoonna qaada ama wax alaabteed intu qaada nageeya meeshii tuwin cusanna wata taan insha allah doonayna laga caawiyo may caqabad kale nagama horiman alxamdulilah in caqabada ugu weyn ee iminka ka sheegi karaa waa taa laakiin wax kaloo caqabada alxamdulillah wax kale nagama horiman xagga qalabka waxaa tiri waxay idiga caawisay hay-ada hay-adaas mar walba miyay idiga caawisaa mise markii ugu horreysay bay idiga caawisay inta dambe idiga istabaray markii ugu horreysay aan u bandhignay bay qalabka sida in PP-ga soo kale in hawo ku shaqeeya solar cadceedda ku shaqeeya bay naga caawisay alxamdulillah waanu mahad celinaa wax kale laakiin weli kama hayno nagama caawinayo xagga ururahaan waxyaabaad aad balegsansaan mustaqbalka dhow insha allah waxaan igsanaa insha allah mustaqbalka dhow inaan gaarsino gobollada soomaaliland oo dhan weliba sanadka insha allah bilaabmaya lixdiisii bilood u horeeya inaanu baraanjiyo kale ku yeelano gobollada soomaaliland oo naga mid a annaga nala shaqeeya inaanu yeelano annaga noo simaada faracyo kalena gaarsino dhammaan gobollada soomaaliland o dhan insha allah tubilaha waan gartay in kooxdiina midoodee isku timid ma aragtay haan dadma waxaad haydeen marka hore dad isa sii yaqaanay mise meeshun baad iskugu timaadeenoo may badanaa intaa dee boordki waxaan ahay dad isyaqaanay oo ku jiray goobaha caafimaadka oo dhan oo koo gebi aan waxaan wadanay koo daba in bachelor degreega koobaad oo dhan daba wada haysta markaa kuna jira caafimaadka qeybtiisa kala duwan oo dhan hadday noqoto farmasigii hadday noqoto nursingkii hadday noqoto shaybaarkii intaba ka kooban baan ahayn markaan isla eegnay fikirkana noqdo fikir macquula kuna gaarsiin lahayn waxaanu baranay bulshadeydii markaa sidaa awadeed baan isla qaadanay inaan bilowno waan gartay daawadeel waxaan odhan karnaa ururkan mobile health care waa ururkii ugu horeeyey ee isugu jira dhigtooro kalkaaliyaal caafimaad ee soomaaliland laga furo waayo ururo kaloo sidan oo kale u shaqeeya weli horumaan arag waxaan rajeynayna tiin ururkii ugu horeeyey haa ururkii ugu horeeyey baan ee soomaaliland kaasaas ma majeceshay lagu rurko inuu intan intu kasii ballaadho gobollada kalena insha allah gaaro haa taalaf darkeegu waxay qaadan kartaa waan umaleynaya waqti iyo kosus bay u baahan tahay maxaad galaa halkaad halkan aad ka codsan lahaydeen inay xagga dhaqaalaha idiga caawiso kale waayo ururku wuxuu u baahan yahay dhaqaale aad u badan waxaan halan ka codsanaa inay dhammaan dee dadweynaha reer soomaaliland ku dhaqan oo dhan dhan walba cid walba loo baahan yahay mid fikirna siiya keliyaata lacag looma baahna fikir baa loo baahan yahay in taladoo kale loo baahan yahay in dhammaan reer soomaaliland oo dhan cidii talana siinaysa iyo cidii dhaqaale nagu caawinaysa waan soo dhawayna waanan u baahanay daawadayaal fara badan imigana daawanaya waxay isweydiinayaan nambaradii lagala soo xiriiri lahaayeen ururka nambaradaana shaashada xaggeega hoosen insha allah ku qori doona xagga hadday aan ku noqono fikirka ka fikrada barnaamijkan amba ururkan maqof fikirku ma qof keliya ka yimid mise koox inkooda fikirku wuxuu ka yimid marka hore qof keliyaatu ma ku yimaada qofka keliyaatana waxaa fikirka hirgeliya waa inta u dhowo fikirka la qaadato insha allah wuxuu ka yimid annaga fikirka mid naga midu ka yimid inta kalena way la qaadatay
وان اسكو راهنا ده فكر كو نقنا فكر لا ودا قاتو وشقينيا ايو لان ايو نقنا بل واحد نو يرفع فايت اسيا واحد وش قيسان اخري وش ان هدان هلكا كوفا فاي كراني ان ورقو وش قيا سيم موبايل وش قيا قفكي و صاح الله ما كنا لا صاح الله نو تشوفنا سوقا ما قبعة في ماتك تشوفنا يونا لا صاح الله قفكي وشيء يا قفكي بيشين كام حنوسني سو حنوسني يا عقبتها هيزت كتب حنو قادنا نو هي فيرس تعد لوس من لا في ترسانيس كده مرت قادنا يو هي مرجس هاد وهن لوسين لا قفكا أيام قادنا أيو قادنا يا إن ما قادنا ما كان أتقن قفكي دختر كي باوري سنية دختر كي مركو وريستو قاضية شاي بعد كو سابسان هستيري غاو بحي أما وريس غاو بحي أيو كقاضية مركو شاي بعد كقاضو شاي بعد كوالا سو قاضية وحالا كينيا كو باع عفمات كالغو باريا مركا لا بارو تستيغي أما شاي بعد كيو لا باري لان مركا دم قفك قاضينا أنيك دختر كيو ودا سوعنا كالكالسية دختر كيو ودا سوعنا أيا قاضية كدب قفي بقى لوجو علني يا شوابتي تن جورجي سوكو تقنو شوابتي من لوجو علي مركز اللو شيء جاوي حيلا جاه لي عقبتو هيسا كدب دوين كان لوجو ريا هتيل لو قرا إربضو اللوجو مديو تشكشن لوجو مديو تدبر عشاء لوجو مديو هتي أنا جا إيمان أنا وكم دينا سبحان الله مين كبا هتي كنن لو قرا كنا سلول لقيو أي نكرة شيء جنا أي نكرة شيء جنا marka qofkii shay baad ka qaadan jawaabta ma isla waqtigii ma tiin saan mise muddo kala tusan qonisan waqtiga jawaabtu waxa la soo dhigay jawaabtu waxa noqonaysa shay baarkin la geeyo shay baarkina ma aha qalab la qaadi karo inta la qaado guriga la dhex lageyn karo qalabkii waa qalab waaweyn meel bay lagu rakiba marka la rakibo halkaas uu yeelo qalabka baa la keenaya shay baarki marka la keeno baa la baaraya markii la baaro baa la qaadaya jawaabtii oo kaliyaad baa la qaadaya anagii dhakhtarkii wada soconna baa u geynayna qofkii kadib baa loo geynaya haddii subax oo kale laga soo qaado subaxa la baaraya galabtii oo kale loo celinaya haddii habeenka laga soo qaado subaxii oo kale loo celinaya waqtigii laga soo qaado waqtiga ugu macquulsan ee ugu saxsan ee ugu dhow ee ugu degdegsan baan ugu celin karnaa qofka sidii ugu macquulsan ugu degdegsan baa loogu celinaya in waxyaala kalaanu qabanno waxaa ka mid ah waxyaala badan baanu qabannaa waxaa ka mid a qofka in xalaalayntoo kale caruurta waa la xalaalaya wiilasha oo kale waa la xalaalaya in wiilashii guriga lagu soo xalaalayo inta mashiinkii la qaado iliba qalabkii waa istaarela istaarela oo aan wax laga nadiifiyey bacteriyada oo dhan wixii oo jermiska oo dhan laga nadiifiyey baa la qaadaya oo lagu soo xalaalaya gurigii waxaa kaloona sameynaa in qofka gubta gubasha qofka gubta imika qofka gubtay qaadqaadkiisa dhibbay noqonaysa in qofka inta lasoo qaado dhakhtarkii la keeno haddana la celiyo dhib bay ku noqonaysaa taasoo kale waxaan sameynaa inaan gurigii qofkii ku soo dhayno haddii maalintii maalin haddii cisho dhaaf loo dhayo inaan gurigii kusoo dhayno waxaan kaloo sameynaa cabirista dhiikarka qofka dhiikarka kale iyo macaan kale la socoshadiisa inaan la socono xaaladiisa hadduu irbad qaato insulinto kale qaato inaanu sidii ugu macquulsan oo kale dhakhtarku ugu qoray inaan u sheegno subax walba garaacna ilaa ka waran ma qaadatay ma cabirtay aanu barna sida uu cabirkaas kaga qaada mashiinka uu isagu isu midi karo isu cabiri karo intaabaan u sheegno una sheegno consultation u sameyno cuntada cuno kaa dhayadkao kale cuntada loo baahay inuu cuno ta aan loo baahnayn inaan cunin tuu iska ilaalinayo waxaasoo dhan u sameyno waxaan kaloo sameynaa qofka kaadis ku dhegta in loo sameeyo catheterization rag iyo dumarba qofkii kaadi ku dhigtay inaan gurigii ku tagno aan ku xidhno catheterization-ka loo sameeyo qofkii gurigiisa u jooga loo sameeyo waxaan kaloo sameynaa consultation-ka waxa ugu wanaagsan qofka loo sameyn karaa waa la talin in qofka lala taliyo bal dawada waxa ka wareysan talada in qofka marka hore tala la siiyo aan qofkii caqabad haysta inaan intaanan dawooyinba inaanu talo siino qofka inaanu talooyin fara badan siino ayaa ka mid ah weli aanay noo adeegtin cid ka baxsan magaalada hargeysa oo kale sida degmooyinka sida aanay tuulooyinka magaalada u dhowo kale arabsiyo kale abaaso kale meelaha male degla soo xidhiidha may in lixda degmee hargeysa maana dhaafin sababtaan u dhaafi weynana de waan hore u sheegay caqabadan haystay transportationka qofkii isagoo meel fog jooga
transportation kan qofkan gaarigan qaadanana cost badan baa ku baxaya. Costkiina waxa laga yaabaa qofki dayn qof dan yar iyo iska xijin kareen dhibti badan isku dhacaysay. Laakiin insha Allah haddaan helno de transportation oo kala helno laga yaabaa inaan anagu si free ah ama si tawaadicnima u shaqeyno aan u tagno anaguna gacanteeda free u dhigno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ururka mobile helpline bulshada u adeegaya qaybaha kala duwan insha Allah inaan soo caawin doono say sheegan caqabada ugu weyn ee hortaaganay tahay caqabada gaadiidka. Cid kastoo daawatay fiidiyogan waxaan ka rajaynaynaa oo awood u leh inay caawiyaan barnaamij inay caawiyaan ururka mobile healthcare organization insha Allah inaad caawin doontaan. Ugu dambeyntii dhiibo horta aad baad ugu mahadsantay sida fiican ayd waqtigaaga noo soo hortay waanan kaaga mahadcelinaynaa. Waad mahadsantahay walaal ikraam adiga iyo TV-ga Star TV. In waxaan tala siin lahaa qofka in bulshada ay daawanaysa inaan gaarsiiyo ururkan Mobile Health Care Organization inuu yahay urur reergiisa furan inuu idiin shaqeeyo, in mar walbana doonaya inuu idiin shaqeeyo xaalad kastaad ku jirtaan iyo xaalad kastaad wanaagsantihiin. ta kalaan ku darayana waxa weeye insha allah inaynu alxamdulilah nabadgelyo haysanaa, inaan cid walba nabadgelyana ilaashano, in cid walo dee in talaysin ina siisana aynu ka qaadano. Sidaan hore kugu sheegayba in barnaamijkan muuqaalka bulshada inta fara badan isaguna wuxuu u adeegaa sida ururka mobile healthcare oo kale ay wuxuu u shaqeeya arrimaha bulshada, isaga laftarkiisa maxaad caawa tala siin lahayd? In waxaan tala siinayaa inay horta caqabada badan ba jira xagga bulshada, in caqabadaha dad badan oo dee aan la ogeyn, iminka dadkii ismawda oga nin walba hawshiisa mashquulisay, in caqabadaha badan ee bulshada haysta inaad intayn u nuglaataan kuwa u liita dee intaad soo qabataan dadka in hor keentaan dadka dee u awoodda leh inay wax ka qabtaan, inaad tustaana taadaan hawshaad halkaasi dhiliil ka jirtaaye halkaa wax ka qaata ama halkaa wax ka qabta. taasaan kula talina insha allah. Guud ahaan ba inta waxay nagu soo gabagabay barnaamijka muuqaalka bulshada oo hadana oo kale daawaday aad ka daawateen Star TV xaruntiisa guud ku leh magaalada Hargeysa. Toddobaadkan barnaamijka waxay igala qayb qaadanayeen xubin kamida ururka Mobile Health Care Organization oo ka shaqeeya magaalada Hargeysa. Daawadeel waxaan rajaynayaa inaad si fiican u garateen oo u fahanteen wuxuu qabto ururku iyo wuxuu yahay iyo wuxuu ka shaqeeyay iyo goob uu ka shaqeeyay iyo cidda u shaqeeyaba. Barnaamijka waxay igala qayb qaadanayay martii u ahaa Dr. Magiboon aad aan waqtigiisa ugu mahadcelinno. Waxaan idiin soo jeedinaysaa anigu Ikraan Mahad Xasan Ikraan Shamaakh. Daawadayaal, waxaan idin leenahay barnaamijkan inaynu ku kulmayno. Salaamu llaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.